ugaasoo ayaamaha marba aad kale ilowdaaye waanigii isniintii dhoweyd awrta kuu raray ee maantana maxay kaa ag dhigay soo warbacama daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii sarka dhaban oo kala adhay qadaba aad kala socotaan taar tv waa kalkale iyo barnaamijkeennii sarka dhaban kaas oo aan maanta idinku jalbeebin doono gabayada iyo tixihii ay maasayahankii soomaaliyeed ku liishaameen ama ay kula hadleen noocyada kala duwan ee duulka haween la yidhi gaar ahaana afooyinka dangalada dumaashida danwadaagta gashaantiyaha gambooleyda iyo dhammaan xaawali oo idil caawa waxaynu ka durduuran doonaa sugaanta ay tiriyeen cali dhoox maxamuud cali beenaley cabdigahayr salaan carabay maxamuud waqadsiiye indholow libax iyo sayid maxamed cabdilla xasan aynu ugu horraysiinna masayrku waa cudur dumarka u gooni ah halka ragguna ay hinaasaan wuxuu ka dhigaa baa la yidhi bilaaxis aan dheg la qabto lahayn waana arrin la fisho mar kasta oo nin raggii isku dayo inuu miyaraysto oo uu u geed fadhiisto gabadh qurux iyo dhabon leh waatay odhan jireen carruur waa ka ciyaar milicna waa u qurgooye ninka miyaro keensada isaga waa u baraar iyo sareede adduun hase yeeshee afadii lala guursaday waa u geeri iyo guraabaad in badan baa loo soo joogay xaawale masayrtay oo reerkeediiba dabsudhay iyo mid xiniyahaba amley kaga goysay kii inkaaraha ka shaqaystay hase yeeshee sheekadan caawa sarka dhaban ku iba furi doonaa waa mid ka gedisan haweeney lala guursaday oo maryaha tuurtay eebbe godka ha u nuuree xasan nuur xuseen samatar waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhaqnaan jiray galbeedka gobolka sanaag wuxuuna ahaa nin si weyn looga yaqaano aaggaasi haddaba isaga oo da'dii lixdanka galay ayuu holladay inuu kol labaad waranka soofeeyo islamarkaana uu gabadh u gubah la dadab galo tashi aan muddo qaadan kadib wuxuu xasan nuur soo guursaday gabadh labaad iyadoo duqdii horena ay reeraha joogto oday ay aqoon durugsan isu lahaayeen oo isaguna degmada ka mid ahaa ayuu xasan nuur ka doonay gabadh qalanjo ahayd oo kolkaas uun guudka loo dabay hadal laguma gelina inta loo hibeeyey ayaa weliba lasoo dhibaadii iyaba waa yaabka adduune afadii lala miyaraystay wax shiddo ah umay arag in lala labaystay oo bilcaan la dul keenay mana aysan shorlo aysan waxayna hore ka gashay howlihii lagu yegleelayay guriga cusub xilliga la aroosanayo lagama maarmo nin gabyaaya oo gaafka tix ku haasaawiya xasan nuur wuxuu arooskiisii ugu yeedhay nin la odhan jiray maxamuud waqad siiye oo reer barameed ahaa kaas oo ahaa afmaal kolka uu dibnaha kala furo ay hoobaani ka soo burqan jirtay habeenkii gaafka markii la gaadhay ayaa la soo joojiyey waqad siiye si uu u mariyo tix gabay ah oo madasha ku saabsan maxamuud waqad siiye waa nin daarood ah islamarkaana la cid ah afada lala guursaday show ninkuba meela sare ma lahayn oo cadhuu la jiq yahay wax kale kamuu cadhoone waxaa umulka ka keenay baa la yidhi waa iyaga iyo allahoode gabadhayna adeertiisa ee lala guursaday islamarkaana aan digigaxan intuu ishayn waayey ayuu isaga oo inaadeertii la hadlaya yidhi naamaadaa dangalada u xidhay cawsas wada dayran naamaadaa kibdaha daabaca dooxada ku meeray googooska maadaa dalbaday laysu wada diiday daarood ahaan buu qalbigu ii damqanayaaye allow yaa ku daha geerida kugu dibax roone weedho waran ka afweyn ayuu qabasiiyey afadii kolkii hore iska degganayd ee howlaha guriga wax ka qabanaysay markiise tixda ah lagu maagay ayay iyaduna mar keliya xagga kale isu rogtay tiyo ila xidhkii iyo arooskiiba gelaleftay markaynu halkaa ku dhaafno nin waliba wuxuu carreedeg ugu jecel yahay in ilmaha uu dhalay gaar ahaanna gabadhu ay hesho ama qabiil qaaye leh oo la majeerto ay u dhaxdo haddaba nin la odhan jiray nuur cali qonof ayaa arkay shabad uu dhalay oo gaadhay xilligii ay guudka fidhanaysay waa hubaal oo inan timaha loo tidcay waa guurujoog taa darteed wuxuu nuur cali qonof tiriyey gabay uu kula dardaarmayo gabadhiisa kaaha nuur cali oo markaas uun gashaanti isu dhigtay wuxuu nuur gabadhiisii dhagaha ugu shubay waano aan jaadkeeda hore loo arag taas oo ahayd in uu uga digay guursiga reeraha soomaalida ee kala ah idoor hawiye majeerteen warsangeli ogaadeen dhulbahante wagardhac iyo siwaakroon oosha idoor wuxuu ku eedeeyey inay yihiin wadahanfade aan waxba hubsan hawiyaha wuxuu ku daray inay yihiin duul af adag oo aan hore loo kasin majeerteen wuxuu ku maagay inay yihiin duul kala socda beesha mareexaana wuxuu ku sifeeyey inay yihiin niman quudkooduba yahay quulaha laga soo gooyo geedka jeerinka la yidhi dhulbahantana wuxuu u sibir saaray inay yihiin niman qasho fardaha oo soomaalidu aanay hilib ka dayin
ogaadeen wuxuu ku toosiyay badow aradan oo dharka xataa aan aqoon. Warsangeli wuxuu ku tilmaamay duul wax walba qaad ah oo xataa urkii cirka cid u dirsaday ama hungureeyey, wuxuuna yidhi Nuur Cali Qanaf. Kahay kurnimada hadaad kaamiinimo gaadho 1001 kaboolaha rag waa kula kulmayaaye askari waa kuleyl badan yahay kulama doonayo. Aadmiga ninkii koran ahaa keenadiid noqoye hawiyaha kan kuuskuusan ee digirta kiilaya ee aanad kalaamkiisaba baran kulama doonayo. Mareexaanka ximankuududee kaba wardaaqaya intaad quulaha u karin lahayd kulama doonayo. Kunka wagardhaceed ee fadhiya buqiya kaafkeeda haddaad adhiga koolkoolin oo kaalay odhanaynin qaar baa karbaash kula dhace kulama doonayo. Kaaryoonlaha Idoor waa kawaan kulamadiisiiye kafkaftiisu waa intuu koobka cabayaaye kurdad midaan awoodin baa jira ee kulama doonayo. Dashishaha kan kaadida ura ee adhiga koolkoosha kumayaal ka badan dumar intay kebedda saareene iyaguna kufka ma aha oo kulama doonayo. Kadinkii Shishooriya Lawaa kayntii reer Hagare waa Faarax oo kale midkaad kala kulmaysaaye intaad hilib gamaan karin lahayd kulama doonayo. Machaarteenku wuu kala kacaa kayn hadduu gale ah kufka mid aan ahayn baa jiree kulama doonayo. Si waaqroonka kuulaha leh ee badaha gowdiida iyaguna kalluunka ay cunaan oo kulama doonayo. Warsangariga korankii cirka koru jaleecaya haddii samaan kululi dhaco oo kaydku ka idlaado koosaar aduu kaa dhigtaa kulama doonayo. Ogaadeenka kurihii wardheer korugu guuraya ee maradu kebedda u tahee dhuugga karinaya isna waa kadhiish badan yaho kulama doonayo. Iska kor oo kariin baa jire ha iskarkabadayn. Bele ku degtay raggu da' kasta ha jire waxaa la yidhi Hamadu waa mid aan ka dhammaan iyadoo la sheego in ka 90-ka jiray uuba ka dumar jecel yahay ka 20-ka jira ee lacdan baradka. Haddaba nin la odhan jiray Indholow Libax ayaa la sheegay in isaga oo 80 gubaarka ka gooyay uu soo guursaday gabar yar oo uguba 20 jirna lagu hilaadiyey islamarkaana doonaysa nin xoog leh oo waajibkiisa ka soo baxa. Mar dambe ayay ogaatay inuu ninka ay u soo gashay uu yahay 80 jir aan toddobaadkii laba jeer tahli karin hawlo guguleed. Indholow Libax ayaa arkay afadii yarayd oo habeen walba uunsanaysa kadibna isagoo ugu dardaar werinaya islamarkaana u sheegaya in aanay maangal ahayn habeen walba in lafihiisa xarku galay dhuuxa laga idleeyo ayaa gabay ku yidhi ugaasoy ayaamaha marbaad kale ilowdaaye waanigii isniintii dhoweyd awrta kuu horay ee maantana maxay kaa agdhigay soo arbacama. Isaguna gabyaagii caanka ahaa ee Salaan Maxamed Xirsi Carabi ayaa ka mid ahaa raggii iyaga oo lowlowsanaya guur isku taaray kadibna afka uga galay gabadh yar oo weli carcartii qabta islamarkaana xilligeedii joogta. Salaan oo da' iska ahaa ayaa guursaday gabadh magaceeda lagu sheegay Dekeeya. Afadan oo kolkii hore uu xoolo badan ka bixiyay ayaa qawaday howlihii gogasha iyo dhaashii habeenka kadibna waxay bilowday hiif iyo haaraan ay kaga cabanayso in aanu duqu u hagar bixin sidii la filayay. Salaan oo dareemay in halka laga raacay ay tahay hawsha guriga ayaa sheegay in odayadii gadihiisa ahaaba ay qabaan dumar yar balse aanay la kulminta isaga lagu wado oo isaga oo afadii cadhaysaydna laabta u geliyay hadal uu ugu sheegayo inay gurigeeda dhaqato ama ay saddexdii guddoonto. Waxaana uu yidhi Dekeeya ay dulmaan kugu qabaa waa hal ii daran ragdil waagaya qadafse waa lagu duloobaa xaajada daciifka ah ee qalbiga waa dadamaqdaaye anuunbaa dulqaadana haye durug dhawaaqiye oo waa taa dubaaqada qalbiga doogtay wadnihiiye iminkaan dibiro ciil ka baqan inaan dilaacaaye. Awrkii da' furay geela way isdadis culoobaane oo waa kaa duleedada fadhiya diif wuxuu qaba eh dardar waxa leh doob iyo abeer diin abiidkooda. Inaad darar xog daleh iigu dudi waan ku duun garane dabro odayma laasima hadduu dooxanaa ridee dadaalkiisu waa 102 inuu ku duuqaaye. Dafseada ay soo yidhi markaad damacsanayd guure waa tii da'daan ahay wax badan lay dabaaldegaye dadka waxiga liitaa ku badan lana daryeelaaye ma darbayso fiqi aw cabdiba dahabadiisiiye intay marada duuduubatay duqa xambaartaaye. Ruuxii dayiba uunku wau wada duceeyaaye inaad duriyad ubad yeelatana duugga la arkeeye eegana ducuun kuma jiree waxaan ku doorsiiyey daartii casayd iyo xafiis inaad ku daalayso iyo inaad dalaaq kuma gashide daasan gurigaaga kala dooro gabadh yahay aniga hay dardaar werin. Isaguna ninkii la odhan jiray Maxamuud Cali Beenaley ayaa soo guursaday baa la yidhi afo uu naawilaad badan ka qabay hase yeeshee guur iyo godba waxaan la filayn baa kaaga soo baxe gabadhu may noqon sidii uu ka filayay ama garaadka uu ku hayay.
waxay la timi gad cusub oo dhamaantood ah kuwa aan u wanaagsanayn reer dhisan. Waxaa ka mid ahaa baa la yiri waa iyaga iyaalahooda gurboodkii oo ay dayacday, kolkii ka waabin weyday ciidda oo ay ka dhergeen, waalidkii oo ay deelqaaf kala daashay, isaga oo ay kayd ay u dhigtay jajooge ay karuur dhanaan xataa siin weyday, ciddii guriga timaada oo ay soo dhaweyn weyday, iyo welibana basarinimo qaan gaadhay oo xataa foolkeeda ay daryeeli weyday. Maxamuud Cali Beelele oo la hadlayay afadaasi ayaa yidhi, naag yahay wadnaha kuuma gelin, waanadii hore ee weedhaan qalbiga kuugu riday, walafku kaa qaadiye, wacdigaan ku faray waa adigaan wagara xaalayn, haddaan weyna kaa qaban asaan waaxid kaa celinin, walaaliinta ubadkaaga waa lagala weecdaaye, kaa waaye wiilkaaga ood sideeto waa noole, waayeel cirro leh weedh xun waa lagala waabtaaye, kaa waaye inaad waalidkay waxulilaysaa wehel culimo kama maarmi karo aniga oo weyne, kaa waaye weysada inaad weli u qaadaaye, dhallinyaro wallaanshay haddaan waabka soo geliyo, kaa waayey meel wacan inaad wagacu siisaaye, xigta weehad laga soo lisiyo waris dhanaankeeda, kaa waayey weel culan inaad waxigu siisaaye, uska gaawadara oogadaan lala wildhaamayne wejigaa la maydhaa markay waaberkii tahaye ma burburo jirkaan lagu wadayn weelka dhaashiga eh, kaa waayey weligay inaan waana ku bogo allo ma waani. Isaguna Cabdi Warsame Baanji ayaa jeer waxaa ka geeriyootay oo xaggii loo badnaa u kacday haweenay uu aad u jeclaa, taa darteed isaga oo raacaya heestii geeljiraha ee ahayd geerida haween guud la fulo iyo guursi laga qaad, ayuu Cabdi u geed fadhiistay gabadha ahaan yarayd isaga oo hala uu jeclaana ka bixiyey. Kadib aqalgalkoodii ayuu Cabdi gaahirtiriyey gabay uu ugu sheegayo in uu guurba u nacay gabadhii hore, balse tan uu gaarinimo ku xushay, isla jeerkaasna uu uga fadhiyo inay dhaqdo guri raas weyn ah oo lagu soo hirto. waxaana uu yiri Cabdi Gaahir, in gar xidhata ama guudka dabi gabiga Soomaali waa taangayaan dumar ku nacay lama gubaantiiye, adna geela waxaan kaaga maray gaaridaa tahay, ha yeeshee wixii kula gudboon, garangartaa joogto dhirgaha guriga daaqiyo ratiga geela laga reebo, waa inaad martida tii golmo gogosha siisaaye, waa inaad gisiin ugu dirtaa xeedhyo geeda leh, waa inaad wax lama goofiye gaarna dhigataae, hadduu marada geygeen ku dhaco waa gunnimo weyne, waa inaan gambadu kaa xumaan golahad joogtaae, kol haddaan gacmaha loo xinayn kuma guduutaane, waa inaad gadaal dhaashataa garashadaadii, gudguduhu hadduu soo onkodo gaydhu waa halise, gufaacada horuu kaga ridaa guunta buulka leh, haddaan laba gufays la isku darin gala dabayluye gig ka siiso gibil xeeran bay guudka mariyaane. ugu dambayntii daawada nin la odhan jiray Ismaaciil Nuur Faruur oo caan ka ahaa ceelka Hargeysa ayaa la sheegay inuu guursaday gabadhu dawliilkii hore dumar moodayay, balse kolkii dambe uu kala kulmay in aanay waxba u laabanayn, isaga oo si gaar ah ugu qawaday in haweenaydu aanay u daryeelayn guriga sidii kufka ku ahayd, isaga oo taa ku haaraamayana wakiilaha. hawo duniyadeed waa intaad gelinba haysaaye, hal haddii aad leedahay labaad ku hindisootaaye, hir markii aad gaadhaba tusbuu kaa horbixiyaaye, haddaad haalig iyo maalig tahay hagar la'aan xooga asaan reerka hoos laga dhaqayn kuuma hawlbaxo eh, waxaad hayso oo idil waa haatuf iyo beene ku haraaday naag yahay intaan hoyday kulahay. intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaa daawada barnaamijkeenii Sarkadhaba. intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono daawada waxaan kaga tegaynaa anigoo ah Maxamed Aadan Diri nabadgelyo iyo nooli kulante. kabaxay lagu guuray subax ma ka suubiya rabow sara u qaad waa mid lagu socday, haddaad u dhiranaasato inaad waxoogay ka walaac curaagato lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u daqaqabin, fadlan taabo xidig 3-3-4-4 xidig qadarka lacageed 4 gees, sarifka lacagtaada ee kaarka ii dahab waxaad taabanaysaa, haddaad u baahay qabto inaad ehelkii wax u tuurto fadlan taabo xidig 1-9 xidig 9-3-4-3 xidig qadarka lacageed yaa 4 gees subiya mani agasyanj.